saara wanaagsan daawadayaal halkani waa hiraaweyn kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn soomaaliya iyo caalamke warbaahinta hiraaweyn qodobadaan idiin haynana waxaa kamida jibuuti oo marambiyood siinaysa etoobiya si xal loogu hela khilaafka u dhexeeya soomaaliya iyo itoobia howlgal ka dhanah kooxda al-shabaab oo mar kale ka bilaabanaya gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe dowladda talyaaniga oo soomaaliya ugu deeqday afar diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ee herikobterka ah qodobka dibadda warkeena aada ku daawo doontaanna wuxuu yahay ruushka oo ciidamadiisa kala baxaya dal ku yaalla afrika mar kale isu soo noood wanaagsan daawadayaal aan ku bilaabay dowladda jabuuti ayaa sheegtay inay banabiyood ay siinayso itoobiya si xal loogu helo khilaafka udhexeeya soomaaliya iyo itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti maxamuud cali yuusuf ayaa soo bandhigay hindise ay dowlada jabuuti ay doonayso in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya soomaaliya iyo itoobiya isagoo waraysi siinayay b b c da ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee juhuulada jabuuti waxa uu soo jeediyey in itoobiya loo ogolaado inay gasho <muchos> markaasi badda iyada oo sii maraysa jabuuti isla markaanay si buuxda u hesho xuquuqda maamulka dekedda tujuura iyo sidoo kaleeto markaasi in laga faa'iidaysto waddo cusub oo horay loo dhisay oo markaasi aada dhanka dekadda tujuura uo ku taala qiyaasi boqol kilomiter dhinaca xadka itoobiya qaabkan ayaa si wax ku oola markaasi u xallin doona walaac kasta oo la xidhiira gelitaanka itoobiya ee badda ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti wuxuu carrabka uu ku adkeeyey in xalka loo soo jeediyey uu yahay mid loogu talagalay in lagu fududeeyo markaasi marin badeed ay si fudud ay ku heeshay itoobiya ayaa lagu wadaa in looga hadlo shirmadaxeedka shiinaha iyo e sidoo kaleeto madaxda afrika ee toddobaadka soo socdo iyadoo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle oo uu fursad u heli doono in markaasi qorshahan uu horgeeyo madaxda soomaaliya iyo itoobiya ee ka qaybgalaya shirkaasi si kastaba hatee etoobiya ayaa hoosta ka xariikday muhiimadda ay u leedahay helitaanka badda ee weli ay tahay markaasi arrin muhim u a itoobiya waa markaasi dad ay ku noolyihiin boqol milyan oo qof isla markaana aan haysan badda howlgal ka dhan ah al-shabaab <muchos> ayaa ka bilaabanaya gobolada hiiraan iyo shabeellaha dhexe iyadoo dhaqdhaqaaq ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ka wadaan qeybo badan oo kamida gobollada dalka ciidamada xooga dalka soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka dhan ah kooxda al-shabaab ka wada qeybo kamida gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka dhanka al-shabaab ayaa si gaara waxay uga socdaan galbeedka gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe waa markaasi <muchos> meele ae weli ay maamulaan kooxda shabaab afhayeenka wasaaradda gaashaandhiga ee xukuumadda federaalk soomaaliya sheekh abuukar macalin maxamuud ayaa warbaahinta uu sheegay inuu socdo abaabulkii ugu dambeeyey isla markaana dhowaan si toosa uu u bilaaban doona howlgal kooxda markaasi looga xoreynayo meelaha ay kaga sugan yihiin labada gobol ciidamada ayaa waxaa ka go'an inay gacanta ay ku dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda si loo gaarsiiya adeegga dowladeed ee bulshada halkaasi ku sugan ay u baahan tahay ayuu yihi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya sheekh abuukar macalin maxamuud ugu dambeyntii awaabulkan ka socday gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi labadan gobol ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee ka bilowday kacdoonka ka dhanka al-shabaab ee haatan markaasi ku faafay guud ahaanba dalka isla markaana kooxda shabaab looga saaray deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin muddo badan gacantooda ku jiray xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka hor yimid dibadbax lagu taageerayay itoobiya oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi tiro xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka koob iyo tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya isla markaana deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka hor-yimid in dadka lagu qasbo inay taageeraan itoobiya oo dalka ku xadgudubtay war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxay ugu digeen in dadka shacabka iyo sidoo kaleeta dowladda federaalk soomaaliya aan layska horkeenin waxa ayna madaxda maamulka koonfur galbeed soomaaliya u soo jeediyeen inay ka waantoobaan hadallada dhaawaca ku ah soomaaliya nasiib darra ayay ku tilmaameen markaasi in dad laysugu keeno meel kadibna loo dhiibo warqado ay ku qoran yihiin ma doonayno masar soo dhowow etoobiya waxay xildhibaanadu sheegeen in laga fiirsanayo tallaabooyinka la qaadayo isla markaana muhiim ay tahay in laga ilaaliyo ama guud ahaanba dhinacyo badan laga eego sharafka iyo sidoo kaleeto madax banaanida dadka iyo dhulka soomaaliyeed ciidamada dalka la keenaya kuwa laga saarayo iyo qorshaha guud ee heshiisyada ayay sheegeen xildhibaanadu inay mas-uulay ka tahay dowladda federaalk soomaaliya sidaasi awgeedna loo baahan yahay in lagu ixtiraamo siday hadalka u dhigeen gobolka bakool gaar ahaan degmada xudur ayay shalay waxaa ka dhacay kulan markaasi kooban oo dadkii ka qaybgalaeyey wateen booro lagu qoray itoobiya soo dhowow masar dooni meyno waxaana ka dhashay markaasi falceli xoogan oo si weyn markaasi arrintaasi looga falceliyey dowladda talyaaniga ayaa soomaaliya ugu deeqday afar diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca helikobterka kuwaas oo markaasi la filaya inay door weyne ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda shabaab dowladda soomaaliya ayaa la wareegtay afar diyaaradood oo nuuca helikobterka ah taas oo noqonayso tii ugu badneed ee markaasi la geeyo dalka soomaaliya tan iyo mar dowladda soomaaliya ayaa la wareegtay afar diyaradood o nuuca helikobterka ah taas oo markaasi noqonayso diyaaradihii ugu badnaa ee la keena dalka tan iyo markii laga qaaday cunuqabanteynta hubka diyaaradahan oo qiimahooda lagu sheegay lix iyo toban milyan oo lacagta dollarka mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay siisay dowladda talyaaniga waxaana lagu wareejiyey maamulka soomaaliya horaantii toddobaadkan sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleeto wararka ciidamada soomaaliya ila xogogaal ah oo dowladda ka tirsan oo codsuday inaan magacyadooda la shaacin ayaa xaqiijiyey in diyaaradahan qumaatiga u kaca ay soo iibsatay dowladda soomaaliya islamarkaana aan loogu deeqin siday horay markaasi ay u hadal hayeen qaar ka mida warbaahinta xogtu waxay tilmaamtay in kadib qaadisi cunuqabataynta hubka ay soomaaliya u madax bannaan tahay inay soo hiibsato qalab kasta oo ciidan diyaaradahana ay qaybay ka yihiin markaasi waxyaabaa dowladdu ay soo iibsatay marka la qaado cunuqabataynta hubka dowladda soomaaliya waxay hadda ay haysataa madax banaani ay markaasi ku iibsan karto qalab kasta oo ciidan oo ay u aragto inay lagama maarmaanay tahay iyadoo aan markaasi loo baahnayn ogeysiis ama ogolaasho oo dhinacyo markaasi dibadda ah ayay dowladda soomaaliya horey u tidhi diyaaradahan helikobter-ka ah ayaa la filayaa markaasi inay door muhiim ay ka ciyaaraan dagaalka ka socda soomaaliya ee lagula jiro kooxda shabaab kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka iyadoo howlgalka midowda afrika ee ku meel gaarka ah ee soomaaliya e adnis uo dib u soo celinaya markaasi joogitaankiisii ciidamadooda ayaa helista diyaaradaan helikobtarada ah waxa ay ka dhigan tahay markaasi sare u ka caweyn ee lagu sameeyey awoodda ciidamada soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadaalada socdo ee lagula dagaalamayo kooxaha markaasi kasoo horjeedo nabadda iyo horumarka soomaaliya qodobadii gudahaee warkeenna ayaa soo daawateen markaana akhbaraadka dibadda ruushka ayaa bilaabay inuu boqol ka mid ah dagaalyahanadiisi calooshoodu shaqaystayaasha ah uu kala baxo dalka burkiina faso si ay markaasi gacan ay ugu geystaan dagaalka ka socda ukrein dagaalyahanadan ayaa ka tirsan koox ka koobneed saddex boqol oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda gaarka ah ee caloosho ishaqeysayaasha ah kuwaas oo markaasi a koox gaar dhoolayahay isla markaana laga leeyahay dalka ruushka waxaase dalka burkiina faasa ay gaartay bishii mey ee lasoo dhaafay si ay u caawiso maamulka militariga ee wadankaasi kooxdan ayay ku sheegtay barta ay markaasi ku leedahay telegaramka in ciidamadooday dib ay ugu laaban doonaan dalka si ay ugu caawiyaan ciidamada ruushka inay iska caabiyaan weeraradii ugu dambeeyey ee ukreen ay ku qaaday gobolka lagu magacaabo krushka waxaa jirta cabsi laga qabo markaasi inay kabixitaan kan uu dhiirogeliyo kooxaha islaamiyiinta ah ee xag jirka ah ee burkino fasa ka dagaalamaya oo dhowaan dalkaasi ku dilay saddex boqol oo qof kaas oo lagu sheegay weerarkii ugu dhimashada badnaa muddo sannado ah tan iyo sannadkii laba kun shan iyo tobankii burkina faso waxaa ku soo noqnoqday weerraday geysanayaan kooxaha xag jirka ah waxaana weerradaasi ay barakiciyeen in ka badan laba milyan oo qof tallaabadaas oo ah markaasi hay-daha gargaarkii ku tilmaameen dhibaatadii ugu weyneed adduunka ee la iloobay maamulka militariga uu hoggaaminayo ibraahim torera oo markaasi xukunka kula wareegay afgembi militari bishii sebtembar ee sanadkii laba kun labaiy labaatankii ayaa ballanqaaday in ay baabi'in doonaan weeradaasi balse ma aysan ku guulaysan xitaa kadib markii iskaashi dhanka ammaanka ah ay la sameeyeen ruushka guud ahaana daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkii y hiraaween intayna warkan warkaysa kalenu dib ugu kulmi doono waa bahdii wararka hiraaweenodile sidaaiyo nabadgelyo bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo ontondor hadaba ma camil kushuba nus dolar oo hel hc gb oo ay la socoto odaqiiqo iyo ontonfariin qoraaleed kushubo r oo hel gb oo ay la socoto aqiiqo iyo kontonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil kusubo labadoar oo hel gb oo ay la socto abqooaqiiqo iyo qofarinqoraaleeduubo تحية تمان جي بي إيه بر أو أي لس عطار لحب دقيقة يلاو بقلوا فريم قرآن ليدا sidoo kale macaamiil ku shubo toan dolar oo hel oogb oo ay la socoto unyoabooqo oo daqiiqo iyo adex boqol farin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel toobaatangp oo ay la socoto abunyoaarboqo oo daqiiqo iyo sadexoqosms sidoo kale macaamiil ku shubo otondar oo hel boqoyotgp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo adx boqol msaaafwaxaaduga shuban kartaa ahab xidig halr hl aar sellrxidig xoages shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku haleyn karo